مركا وحنا دليردا نيكا حمر جوغي حتى الشيخ محمود ما أقولها إنك تدبي تبين شركة إسمان لنا ولا شيء يسوع على كيسة ستة يروك بده صار عياره إن العيار توني ما أقولين سيد أدوب وجود بلدك كرتها وسؤال أباهن إن محيط تلك جوابان نعصيده كل جرن مايان لكن فريدو يجا سؤال شاك جواب دونه وعلى شيء شغاله دولدو إن على كيسة ماليا سوقاتين ما داو كونه تمرد إسمان لنا جاره أيه ترى وحشة ترى دعي بل يرفع بدنه يجو عملان كعبنا يحمر كسيق الغولي ساجرته waxaan leen abiyashin iyagu aan baaburiyo malab ku dhuqa ay hargeysiyo burco ka qaxin oo daarihiya la dumiyeen waxaan garan waayay baahida iyo faqriga barta looga soo saaray ay xamar shaqada ugu doonteen iyagu hargeysiyo burciyo boormiyo lasaanada ciirigaaba ku shaqaysan kare taasa u baahan in laga jawaabo kuwii ka horeeyay tusaale miyuu noqon kari waayay ee inta xildhibaanada iyo wasiirada qaateen maanta hargeysiin la jooga ee iyaga oo waliba dhadigan oo xishoonaya ku dhalada bunka ku caba wallahi birito la iyaguna waxay maneen iyagu xishoonaya ninku yiri sinaan mayno وهكذا داوية أدنى بوري سرنتي أنت ما أكو قاعد شيء يقولي وأقولي ورقف كنتو قاعد شو أنا يو شقك فكرة يو قلني بك هو اللي مشرتو وحندونا إني أرين كوس حبسان قد يد قوني ستاقة جمهورية الصومالي لان يا قد يد وين إكلا ده حيسا جمهورية الفدرال الصومالية إنن كلمة إيه لبك هاي لحظة إن سين وصعنا إن ما لنت شلي طلع هيد وحا إن مقالة إن أدس أربعة عرق إتوبيا كده عي كوبكي daada todobaatan jirka ee dawladaha bariga afrika kaasoo ay ku guuleysteen in dalkan aanu jaarka nahay ee dawladda soomaaliya hadaba in muhiimadu waxay tahay soomaaliland waxa weeyaan dalka go'ay soomaaliya inteedii kale qadiyadii soomaalilandna waxa lagu bahdilay oo loo gumeeyay oo markasta la doonaya in lagu dabro seeto looga dhigo wax la yiraahdo soomaalinimo iyadoo laga hadlayo ee dadka ama qoomiyada la yiraahdo Soomaalida oo ku nool ee tira ahaanba in shan dal oo kamida ee dalalka bariga Afrika kuwaas oo la oran jiray shantii Soomaaliyeed Djibouti waxa ku nool qoomiyad Soomaaliyeed Kenya waxa ku nool qoomiyad Soomaaliyeed Ethiopia waxa ku nool qoomiyad Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana waxa ku nool qoomiyad Soomaaliyeed Soomaaliland waxa ku nool qoomiyad Soomaaliyeed ee Soomaalida Soomaalna ku nool iyo Soomaalida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku nool ma jirto sabab ay uga duwan yihiin Soomaaladaasi kale oo dhan dadkii reer Soomaalna waxaad moodaa inta dambe in loo caadiyeeyay oo wax fiican looga dhigay wax la yiraahdo Soomaalinimo taasi oo ah tii maxay heetolay 1988 hargeysa lagu duqeyay ee diyaaradii calanka Soomaaliya seetay ee Tigroonka hargeysa ka kacday ay duqeysay ee magaalada hargeysa hadaba iyadoo caynkaasi tahay waxaan doonayaa dhalinyarada reer Soomaaliland inaan si gaar ah ula hadlo oo qodob iyo laba muhiim ah u sheego dalka leeyahay haraha waaweyn ee Afrika waxa ku nool qoomiyado la yiraahdo Hutu iyo Tutsi qoomiyadahaasi ilaa dalalkaasi oo dhabi ka wadirsay Rwanda Hutuga ku nool ama Tutsiga ku nool wuxuu aaminsan yahay inuu yahay mid Rwandiyana ka ku nool Burundina wuxuu aaminsan yahay inuu yahay qof muwaadina oo Burundiyana saasi oo ay tahay ma jirto dalkiisa qof u baabinaya danaha dalalkaasi kale waxa kaloo doonay inaan xusuusiyo 2022kii waxa dagaal dhex maray Azerbaijan iyo Armenia dalka la yiraahdo Azerbaijan waa dad muslimiina oo shiica ah waxay dagaalamayeen dad kristaana oo gaala ah oo Armenia la yiraahdo dawladda islaamka ee jamhuuriyadda islaamiga ee Iran waxay si dhaba oo bareer u taageersanayd dalka kristaanka ah ee Armenia halka ay Israa'iilna ay la socotay dalka shuuciga ah ee muslimka ah ee Azerbaijan waa maxay sababta ay Iran Azerbaijan u raaci weyday Israa'iilna ay u raaci weyday Armenia wax kala maaha ee dal waliba wuxuu eeganaya danaha dalkiisa iyo dadkiisa kaasaanu difaacnayaa saas oo ay tahay shacabka reer Soomaaliland dawladnimadoodii iyo jamhuuriyadda Soomaaliland baa loo bahal galiyay taasa loo caayay markaasa wax Soomaalinimo loogu yeerayo oo lixdankii dhimatay ee loogu yeeraya marka waxaan leenahay dhalinyarada ninka xamar joogiya xasan Sheikh Maxamuud ma ogola inanka 17 jirka ah ee Soomaaliland u dhashay isagoo calankiisa sita inuu kubada soo ciyaaro in aad ciyaarto nimaan ogolayn sideed adigu ugu dabaaldegi kartaa waa su'aal u baahan inay maxay tahay ka jawaabaan nacsiyadu kulli garan maayaan laakiin fariidadu iyaga su'aasha ka jawaabi doona waxa kaloo doonayaa inaan xusuusiyo
intan dambe dhalinyaro fara badan oo iyagoo camalaan ka cabanaya xamar ku sii qulqulaysaa jirta. Waxaan leenahay aabayaashiin iyagoo cambaaburiya malab ku dhuuqa ayay hargeysiyo burco ka qaxeen oo daarihiiya la dumiyeen. Waxaan garan waayay baahida iyo faqriga barta looga soo saaray ay xamar shaqada ugu doonteen iyagoo hargeysiyo burciyo boormiya lasaanadii ceergaaba ku shaqaysan karaya. Taasaa u baahan in laga jawaabo. Kuwii ka horreeyey tusaale miyuu noqon kari waayeen ee intay xildhibaanada iyo wasiirada qaateen maanta hargeysiin la jooga ee iyagoo oo weliba dhadigan oo xishoonaya hudheelada bunka ku caba wallaahi beritolo iyaguna waxay imaneen iyagoo xishoonaya adeer tan dhiig iyo dagaal bayn u hurnay. Waa qaranimo, waa qadiyad, waa la difaacanayaa. Waxaanu leenahay South Sudan baan isku qadiyad ahayn. South Sudan waxay u dagaalamaysay inay dal madax bannaan noqoto, waxay u dagaalamaysay dhalinyarada oo 17 jirada ah inay maanta iyagoo aan Suudaaniyiin ahayn oo South Sudan ah inay ka ciyaaraan koobkii lagu qabtay Addis Ababa fiinal la yimaadaan. Haddaan reer Soomaaliland nahay waa 17 jiradeenna iyo kuwa dhabarka ku jira, taasaan la doonaynay ma South Sudan baynu ka liidanaa? Taana waa laga jawaabi doonaa anu, laakiin waxaan leeyahay waa maya. Kelmadda saddexaad aan ku dirayaa waxa weeye social media-yuhu wuxuu noqday daba furan. Xukuumadda maanta dalka ka talisaana waxaad moodaa inay danaheeda ku kooban tahay ee qarannimadii Soomaaliland ilowday oo dayac fara badan halkaas ka muuqdo. Inta badanna waxaad moodaa Soomaaliland mucaarid iyo muxaafidba dan aan han lahayn inay hogaamiyaan oo taariikhdooda, sooyaalkooda, qarannimadooda, muwaadinimadooda aan da'yartooda bareyn oo aan waxba uga tegin ee ku foogan xukun roorsi oo ku foogan inuu nin waliba isagu inta kursiga fadhiisto taliyo isagoo wax qorshaa lahayn. Dadkay u talin lahaayeen maanta miyey waa kuwa Soomaalinimada looga sheekeynayo. Waxaa sidoo kale fariin gaar ahagan uga diraya baarlamaanka Soomaaliland. Waxaan leeyahay xeerarka iyo shuruucda dalku ay ku dhaqanto idinkaa soo saara. Maalinla dhan waxay isku dilaysaan xeer nambar 14 oo xeer siyaasiya ah. Maalinla dhan xeerarkii dalka lagu maamulayo xeer 91 iyo xeer 14 iyo muushilada keenteen waa kuwii karaatoonta ku qoyay roobku hayay. War dalka xeerar buu idinka baahan yahay aad u shaqaysaan. Waxaa la idinka baahan yahay xeerkii kala xadaynta ganacsigana soo saartaan. Ganacsatada dhiigmiiratada ee dalkii boobtay ee baabaaday ee sidii duntu adeeganaysa. Waxaa la idinka baahan yahay soo saartaan xeerkii faafreefka social media inaanu qofku wuxuu doonaa inuu soo qaato calanku doonaa inuu soo qaadan. Waxaa la sheegay shaqaalihii dowladdu inay calankii Soomaaliya soo qaateen. Ma dhaawac ka weyn oo jamhuuriyadda Soomaaliland gaara ayaa jira wax shaqo la dhacay. Dhalinyarada reer Soomaaliland waxaan leeyahay war 17 jirkiina maanta reer Soomaaliland ma ogola ninka xamar jooga inaad koob kaa ciyaarto ood calankaaga qaato ad adigu dabaal degto. Sideed ugu ogolaan kartaa ninku yidhi sinaan mayno adna burisariintid? Kuwa shaqada ka hadla ee halkaasi u jooga ee kasoo caaya dalkoodii iyo dadkoodii iyo hooyadii iyo aabihii dib u soo caaya waxaan leeyahay waxaad tihiin dhuxul dambe suwan. Ninku yidhi sinaan mayno waa halkaa daawiya adna burisariinti. Inta maan ku gaajaysay iyo guuli waa wali war qofka intuu gaajoon ayuu shaqo ka fikirayo gunnimo ka weyn ma jirto. Waxaa kaloon kelmad halkan ugu sii daraya alla qabriga ha nuuriyo maxamed mooge liibaan oo ah mujaahidkii weynaa reer Soomaaliland. Taariikh weyna dalkan kule raggii usoo halgameyna ah in maxay tolay inta buuggiisa la qaado inta xamar la toga halkaa lagu soo bandhigo oo dibetna wasiir Mooriyaani uu dhaahdo kuwa iyagiibaa maxay tolay inaynin waxba laga qori kari waayey. ma garanayo qiimo darro ka weyn arrintaasi. Ma maanta inuu maxamed booge Mooriyaanti xamraag dhigmay halkaasi inuu maanta gaadhay taariikhdiina baynu cayna inuu nin wasiiriinta soo istaago uu yidhaahdo chartergiisa sabab kumay qornayn wax la yidhaahdo gooni goos isagoo eeganaya kursigiisa wasiirnimo. Taariikhda isna baanu hayni isna may dagaalami karteen haddii chartergeeda ku cadeyn lahayd inay dalka kala jarto ama gooni goos. Laakiin Cabdullaahi Yuusuf waa kii si badheera u sheegay ee yidhi dirabo markii aanu ku shirnay isna waxay noo sheegtay lixdankii wixii kulmay raacdeenayaan taasaan raacdeenayna Cabdullaahi Marqaatiga ka furay alla qabriga ha nuuriye. Markaa waxaad moodaa dad aan han lahayn inay taariikhdeenina ku ciyaarayaan hoggaankeenina ay hayaan. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay war difaaca dowladnimadiina iyo qarannimadiina aad iyo aad baa u mahadsantiin. واو اسبوعك شوف يا عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحل مفرم 10 دولار بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تم بعد كش بنكرتها